wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in uu helay codad sir ah, kuwaasi oo sheegaya in wadamada carabta qaar ka mid ah ay ka dambeeyaan qaraxyada ka dhaca dalka Soomaaliya. Wargeyska ayaa wuxuu sheegay in ganacsada xidhiidh la leh Amiirka Qatar ayaa safiirka Qatar ee Soomaaliya u sheegay in weerar ka dhan ah Imaaraadka Carabta bishii May laga fuliyey magaalada Boosaaso iyada oo loogu danaynayo Qatar. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska New York Times sida lagu sheegay warbixinta New York Times. Cod uu helay wargeyska oo ah wada sheekaysi telefoon ah ayaa waxaa laga maqlay Khalifa Kayd Almuhandiye oo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan binu Hamza Hashim ku dhahay waa ognahay cidda ka dambeysay qaraxyada iyo dilalka dhacay. Almuhandiye ayaa sheegay in qaraxyada loo fuliyey si loogu qasbo Imaaraadka Carabta in ay ka cararaan Boosaaso, ha ceyriyaan Imaaraadka, sidaas darteed ma cusboonaysiin doonaan qandaraaska DP World ee dekedda Boosaaso, waxaana qandaraaska keeni doonaa halkan oo ah Qatar, ayuu yidhi Almuhandiye. Safiirka ayaa kadib u sheegay ganacsade Almuhandiye in weerarada loo fuliyey si Imaaraadka loogu qasbo in ay ka cararaan Soomaaliya. Saaxiibadeenna ayaa ka dambeeyey weerarkii ugu dambeeyey, ayuu ku jawaabay Almuhandiye. Mar ay New York Times wax ka weydiisay codka la helay Almuhandi iyo dowladda Qatar, midna ma beenin sax ahaanshaha wada hadalka telefoonka oo ay si sir ah u duubeen sirdoonka dowladda kale. Inta uu socday wada hadalka, ganacsadaha reer Qatar ayaa safiirka u sheegay in uu xiriir la leeyahay xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo ka caawin doona in heshiiska dekedda Boosaaso laga soo wareejiyo shirkadda DP World ee Imaaraadka laguna beddelo shirkadda Qatar. Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan binu Hamza Hashim oo ay xiriir la sameeyeen New York Times ayaa beeniyey in uu garanhayo Almuhandi, wuxuuna damiyey telefoonkiisa. Waxaan ahay nin howlgab iyo ganacsade ah, mana matalo dowladda, ayaa laga soo xigtay Almuhandi. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale sheegtay in aysan faragelin arrimaha dalalka madaxa bannaan, isla markaasina cid kasta oo sidaasi samaysay aynan ka wakiil ahayn dowladdeeda. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Deni ayaa ka hadlay warbixinta uu qoray wargeyska New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka oo shaacisay qarax ka dhan ahaa Imaaraadka Carabta oo ay ku lug lahaayeen Qatar. Siciid Deni oo daah furay bandhigga buugaagta ee Garowe ayaa ka hadlay warbixin uu wargeyska New York Times ka qoray qaraxyo Boosaaso ka dhacay, ayuu baarlamaanka federaalka ka codsaday in baaritaano lagu sameeyo arrintaasi. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale ka hadlay sababaha ay u diidayaan taageerada DFA Puntland ee muwaadinkan. Sida lagu sheegay warbixinta New York Times, cod uu helay wargeyska oo ah wada sheekaysi telefoon ah ayaa waxaa laga maqlay Khalifa Kayd Almuhandi oo la hadlaya safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan binu Hamza Hashim, isaga oo ku dhahay waan ognahay cidda ka dambeysay qaraxyada iyo dilalka. Almuhandi ayaa isaga oo hadalkiisa sii watay yidhi, qaraxyadaasi waxaan rabnaa in ay Imaaraadku ka cararaan Soomaaliya isla markaasina ay Qatar ku wareegto. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in arrimahaasi ay suurtagal noqon karaan, isla markaasina loo baahan yahay in si degdeg ah tallaabo looga qaado, baaritaana loogu sameeyo, iyada oo ay jirto in xan badan oo ku saabsan in wadamada carabtu ay qayb ka yihiin qaraxyada iyo dhibaatada Soomaaliya ayaa haddana waxay arrintani sii kordhinaysaa shaki badan. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey in ay qaraxyada iyo dagaalada ka dhaca Soomaaliya ay u adeegsato Al-Shabaab iyo Daacish. Xisbiga oo xiganaya warkan uu qoray wargeyska The New York Times ee fadhigiisu yahay dalkaasi Maraykanka ayaa ku eedeeyey dowladda Qatar in ay garab siiso kooxaha argagixisada ah, wuxuuna u qoraa xisbiga qoraalkiisu sida tan: xisbiga wadajir oo xiganaya xub uu 22 Luulyo 2019 daabacay wargeyska The New York Times ee kuna saabsanayd xiriirka dowladda Qatar iyo kooxaha argagixisada Soomaaliya wuxuu cambaareynhayaa sida gufraacan ee ay dowladda Qatar danaheeda ugu adeegsato kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama ee Daacish iyo Al-Shabaab.
wargeysku wuxuu sheegay inuu hayo cod duuban oo ay taleefanka ku wada hadleen safiirka qatar u fadhiya soomaaliya xasan binu xamza al hashim iyo khaliifa kayd al muhandi oo ah ganacsade qatar u dhashay oo ay isku dhow yihiin amiirka dalkaasi qatar. ganacsadaha iyo safiirku waxay isugu hambalyeeyeen intii ay wada hadlayeen in qarxii 11 Maarso ee sanadkan 2019 ka dhacay magaalada Boosaaso ay saaxiibadood ka dambeeyeen iyadoo ujeedkuna ahaa in Imaaraadka la bajiyo si ay u baqdaan oo ay heshiiska dekedda Boosaaso uga baxaan qadarna ay goobtaasi usoo gasho. Wargeysku wuxuu sheegay in uu hayo sawirro iyo safarro uu ganacsade Al-Muhandi la galay amiirka qadar, taasi oo muujinaysa xiriirka dhow ee uu ganacsade Al-Muhandi la leeyahay amiirka dalkaasi qadar iyo hoggaanka sare ee dalkaasi. Xogta wargeysku waxa ay xoojinaysaa tuhun ay horay Soomaali badan u qabtay oo ku aadanaa xiliirka kooxda argagixisada ah kala dhexeeya dowladda qatar. Waxaa kale oo xogtani xoojinaysaa kaalinta ay dowladda qatar ku leedahay faragelinta taban ee xiisad iyo xasarad abuurka ah ee dowladda federaalka ah kula kacdo dowlad goboleedyada dalka, maadaama qatar ay dowladda kaash lacageed siiso oo badan, kaasi oo ay ku kasbanayso maskaxda iyo in ay wax la maamusho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisad abuurka haatan ka aloosan dowlad goboleedka Puntland ayaa daliil ugu filan faragelinta guracan ee dowladda federaalka ah oo ay qatar gadaal ka riixayso ay ku hayso dowlad goboleedyada. Wuxuu haddaba xisbiga wadajir dalban hayaa 1 in dowladda federaalka ah ay caddayso mowqifkeeda ku aadan dowladda qatar, hakisana xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay qatar tilaabana ka qaado shaqsiyaadka xidhiidhka dhow la leh qatar ee xilalka xasaasiga ka haya dowladda federaalka. haddii kale waxaa cad in madaxda sare ee dowladda federaalka ah ay mas-uuliyadda kula jiraan dowladda qatar iyo xulufadeeda Soomaaliya. 2 in guddiyada xidhiidhka dibadda ee labada aqale ee baarlamaanka federaalka ay baaritaan ku samayso warbixinta wargeyska iyo faragelinta guracan ee ay dowladda qatar ka wado Soomaaliya iyo xiriirka ay la leedahay kooxaha argagixisada ee in qaramada midoobay, midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, jaamacadda carabta iyo ururka Islaamka ay baaritaan ka sameeyaan xiriirka dowladda qatar iyo kooxaha argagixisada. 4 in dowlad goboleedka Puntland ay baaritaan madax bannaan ka sameeyaan weerarka argagixiso ee magaalada Boosaaso ka dhacay 11 Maarso 2019 ee uu wargeyska The New York Times ku xiriiriyey dowladda qatar. 5 waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay meel uga soo wada jeedsadaan kooxaha argagixisada iyo kuwa garabka siinaya iyo kuwa inoo hoosaasinaya intaba, isla markaasina ay iska ilaaliyaan dadka iska dhigaya in ay caawinayaan ee haddana dhibaataynaya. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay in uu helay codad sir ah kuwaasi oo sheegaya in wadamada carabta qaar ka mid ah ay ka dambeeyaan qaraxyada ka dhaca dalka Soomaaliya. wargeyska ayaa wuxuu sheegay in ganacsada xidhiidh la leh amiirka qatar ayaa safiirka qatar ee Soomaaliya u sheegay in weerar ka dhan ah Imaaraadka carabta bishii May laga fuliyey magaalada Boosaaso iyada oo loogu danaynhayo qatar. waxaa sidaasi wariyey wargeyska New York Times sida lagu sheegay warbixinta New York Times cod u helay wargeyska oo ah wada sheekaysi telefoon ah ayaa waxaa laga maqlay khaliifa kayd al-muhandi oo safiirka qatar ee Soomaaliya xasan binu xamza hashim ku dhahay waa ognahay cidda ka dambeysay qaraxyada iyo dilalka dhacay. al-muhandi ayaa sheegay in qaraxyada loo fuliyey si loogu qasbo imaaraadka carabta in ay ka cararaan Boosaaso, ha caydhiyaan Imaaraadka, sidaas darteed ma cusboonaysiin doonaan qandaraaska DP World ee dekedda Boosaaso, waxaana qandaraaska keeni doonaa halkan oo ah qatar, ayuu yidhi al-Muhandi. safiirka ayaa kadib u sheegay ganacsade al-Muhandi in weerarada loo fuliyey si Imaaraadka loogu qasbo in ay ka cararaan Soomaaliya. saaxiibadeenna ayaa ka dambeeyey weerarkii ugu dambeeyey, ayuu ku jawaabay al-Muhandi. mar ay New York Times wax ka weydiisay codka la helay al-Muhandi iyo dowladda qatar, midna ma beenin sax ahaanshaha wada hadalka telefoonka oo ay si sir ah u duubeen sirdoonka dowladda kale.
inta uu socday wada hadalka ganacsadaha reer Qatar ayaa safiirka u sheegay in uu xiriir la leeyahay xubno ka tirsan qoyska madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo ka caawin doona in heshiiska dekedda boosaaso laga soo wareejiyo shirkadda DP World ee Imaaraadka laguna beddelo shirkadda Qatar. Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Hamza Haashim oo ay xiriir la sameeyeen New York Times ayaa beeniyey in uu garanhayo Al-Muhandi wuxuuna damiyey telefoonkiisa. Waxaan ahay nin howlgab iyo ganacsade ah, mana matalo dowlad, ayaa laga soo xigtay Al-Muhandi. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale sheegtay in aysan faragelin arrimaha dalalka madaxa bannaan, isla markaasina cid kasta oo sidaasi samaysay aynan ka wakiil ahayn dowladdeeda. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdullaahi Dani ayaa ka hadlay warbixinta uu qoray wargeyska New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka oo shaacisay qarax ka dhan ahaa Imaaraadka Carabta oo ay ku lug lahaayeen Qatar. Siciid Dani oo daah furay bandhigga buugaagta ee Garow ayaa ka hadlay warbixin uu wargeyska New York Times ka qoray qaraxyo boosaaso ka dhacay, ayuu baarlamaanka federaalka ka codsaday in baaritaano lagu sameeyo arrintaasi. Madaxweyne Dani ayaa sidoo kale ka hadlay sababaha ay u diidayaan taageerada DFA Puntland ee muwaadinkan. Sida lagu sheegay warbixinta New York Times, cod u helay wargeyska oo ah wada sheekaysi telefoon ah ayaa waxaa laga maqlayay Khalifa Kayd Al-Muhandi oo la hadlayay safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Hamza Haashim, isaga oo ku dhahay waan ognahay cidda ka dambeysay qaraxyada iyo dilalka. Al-Muhandi ayaa isaga oo hadalkiisa sii watay yidhi, qaraxyadaasi waxaan rabnaa in ay Imaaraadku ka cararaan Soomaaliya, isla markaasina ay Qatar ku wareegto. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in arrimahaasi ay suurtagal noqon karaan, isla markaasina loo baahan yahay in si degdeg ah tallaabo looga qaado, baaritaana loogu sameeyo, iyada oo ay jirto in xan badan oo ku saabsan in wadamada Carabtu ay qayb ka yihiin qaraxyada iyo dhibaatada Soomaaliya ayaa haddana waxay arrintani sii kordhinaysaa shaki badan. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee wadajir ee uu hoggaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey in ay qaraxyada iyo dagaalada ka dhaca Soomaaliya ay u adeegsato Al-Shabaab iyo Daacish. Xisbiga oo xiganaya warkan uu qoray wargeyska The New York Times ee fadhigiisu yahay dalkaasi Maraykanka ayaa ku eedeeyey dowladda Qatar in ay garab siiso kooxaha argagixisada ah, wuxuuna u qoraa xisbiga qoraalkiisu sida tan: xisbiga wadajir oo xiganaya xog uu 22 Luulyo 2019 daabacay wargeyska The New York Times ee kuna saabsanayd xiriirka dowladda Qatar iyo kooxaha argagixisada Soomaaliya wuxuu cambaareynhayaa sida gureecan ee ay dowladda Qatar danaheeda ugu adeegsato kooxaha argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama ee Daacish iyo Al-Shabaab. Wargeysku wuxuu sheegay in uu hayo cod duuban oo ay taleefanka ku wada hadleen safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan bin Hamza Al-Haashim iyo Khalifa Kayd Al-Muhandi oo ah ganacsade Qatar u dhashay oo ay isku dhow yihiin amiirka dalkaasi Qatar. Ganacsadaha iyo safiirku waxay isugu hambalyeeyeen intii ay wada hadlayeen in qaraxii 11 Maarso ee sanadkan 2019 ka dhacay magaalada Boosaaso ay saaxiibadood ka dambeeyeen, iyadoo ujeedkuna ahaa in Imaaraadka la bajiyo si ay u baqdaan oo ay heshiiska dekedda Boosaaso uga baxaan, Qatarna ay goobtaasi u soo gasho. Wargeysku wuxuu sheegay in uu hayo sawirro iyo safarro uu ganacsade Al-Muhandi la galay amiirka Qatar, taasi oo muujinaysa xiriirka dhow ee uu ganacsade Al-Muhandi la leeyahay amiirka dalkaasi Qatar iyo hoggaanka sare ee dalkaasi. Xogta wargeysku waxa ay xoojinaysaa tuhun ay horay Soomaali badan u qabtay oo ku aadanaa xiriirka kooxda argagixisada ah kala dhexeeya dowladda Qatar. Waxaa kale oo xogtani xoojinaysaa kaalinta ay dowladda Qatar ku leedahay faragelinta taban ee xiisad iyo xasarad abuurka ah ee dowladda federaalka ah kula kacdo dowlad goboleedyada dalka, maadaama Qatar ay dowladda kaash lacageed siiso oo badan, kaasi oo ay ku kasbanayso maskaxda iyo in ay wax la maamusho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xiisad abuurka haatan ka aloosan dowlad goboleedka Puntland ayaa daliil ugu filan faragelinta gurracan ee dowladda federaalka ah oo ay Qatar gadaal ka riixayso ay ku hayso dowlad goboleedyada. Wuxuu haddaba xisbiga wadajir dalban hayaa: 1. In dowladda federaalka ah ay caddayso mowqifkeeda ku aadan dowladda Qatar;
hakisana xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay qatar tallaabana ka qaado shakhsiyaadka xidhiidhka dhow la leh qatar ee xilalka xasaasiga ka haya dowladda federaalka. Haddii kale, waxaa cad in madaxda sare ee dowladda federaalka ah ay mas-uuliyadda kula jiraan dowladda qatar iyo xulafadeeda Soomaaliya. Laba, in guddiyada xidhiidhka dibadda ee labada aqale ee baarlamaanka federaalka ay baaritaan ku samayso warbixinta wargeyska iyo faragelinta guracan ee ay dowladda qatar ka wado Soomaaliya iyo xiriirka ay la leedahay kooxaha argagixisada ee in qaramada midoobay, midowga Afrika, urur goboleedka IGAD, jaamacadda carabta iyo ururka Islaamka ay baaritaan ka sameeyaan xiriirka dowladda qatar iyo kooxaha argagixisada. Afar, in dowlad goboleedka Puntland ay baaritaan madax bannaan ka sameeyaan weerarka argagixiso ee magaalada Boosaaso ka dhacay 11 Maarso 2019 ee uu wargeyska The New York Times ku xiriiriyey dowladda qatar. Shan, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in ay meel uga soo wada jeedsadaan kooxaha argagixisada iyo kuwa garabka siinaya iyo kuwa inoo hoosaasinaya intaba, isla markaasina ay iska ilaaliyaan dadka iska dhigaya in ay caawinayaan ee haddana dhibaataynaya.